بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. انت كذب قدومك عجينك كوات قولها شعبك برلمانك فدرالك صوماليا قدومك عجينك لبات أقل كسارة قدوميها قبان قابضة مناسبوينك حريدة قدوميها قبل كبنادر وزير رذا قوله وزير رذا اللي ما رضى الله بضع قوله أقوينها انك ورضى بلشادة لما انت جوكتوا السلام السلام الله عليكم ورحمة الله مرت شرفك يسعاف الدواء وحب بدنكم مدرى محايا لوقتك وقباب أو قباب سياه إيوه ayadoo horey wixii taariikhdi ku saabsanaa horey loo sheegay markuu waxaan leeyahay hambalyo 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 labaatan guurada ka soo wareegatay yagleelidii dowladda Soomaaliyeed ee shirkii carta waxa kale ma dhahay waxaan rabaa inaan wax yar xuso waxaan xusay waxay tahay waxaan leeyahay horta hore intii ka qayb gashay ee hadda caawa anala joogno dhimatoorta allahu naxariisa faatixada aan u marno intay joogtaan cumrigooda allah raajiyaan leenahay insha allahu tacaala midda kale waxaan leeyahay hambalyo waxaan leeyahay dhammaan bulshada soomaaliyeed hambalyo waxaan leeyahay madaxweyne ismaaciil cumar geelle iyo dhammaan xukuumaddiisa iyo bulshada reer jabuuti meesha uu ka damqaday iyo sidoo u damqaday iyo meesha uu ka bilaabay waa taariikhii laga soo sheekeeyey waxaan rabaa oo keliya inaan xuso mudan ismaaciil khayr allah siiye wuxuu ka bilaabay aragtidiisa la tashiga aqoonyahanka la tashiga aqoonyahanka asoo rabo inuu yacani jidka dheeraa maro wuxuu kaloo sameeyey la tashiga dhaqanka kadib markaasaa la iskugu yeero la iskugu tegay meeshii haddee waxay ahayd jidkii wuxuu ahaa jid aad u qodax badan oo u tiin badan balse waa laga dabaashay taasna waxay ku timid runtii dadaalkii uu sameeyey mudane ismaaciil cumar geelle lama soo sheegi karaayo wixii dhaba horaan loo sheegay waxaan rabaa inaan xuso xaaladda meesha laisdejiyey oo hadday uu ka dhawaajiyey walaalkii isugu le waa runtiis waxay ahayd meel ka fog oo la yiraahda carta carta laba ujeedo waa laga lahaa mar waa mar buur bay ahayd xoogaa maaragtay bacdamaa xilli kululan ku aadnay in waana meel daruurta ay soo degayso aada u qabow ayay ahayd ujeedada labaadoo laga lahaa xigmadda kale ku jirta waxay ahayd sidii bulshada Soomaaliyeed ee kala irdhowday ay hal meel hadday bulshada isla joogto meel oo isbarato ay wada hadasho ay wada sheekaystaan isdhexgal isjecel baa ka dhalanaya intaan la gaarin bishirka weynaa taasna waa abuurantay oo taasna waa laga dan lahaa psychologically taasaa laga dan lahaa middaan rabo waxaa weeye dhibaatooyinka badnaa laga sheekeeyey waa laga sheekeeyey oo la kala irdhoobaya had iyo jeer laakiin middaan rabo inaan xuso oo aan weli lasoo xusin maxay tahay waxay tahay maalintii ugu dareed mudane madaxweyne ismaaciil uu u socda United Nationka oo September tahay Soomaalidina ay kala irdhowday meeshii markii laisku soo dhaweeyey ay sii kala tagtay markaas waa maalintii dad badan ku ooyeen weliba hoolka weynaa oo wuxuu yidhi maanta walaalahayow maanta ii hiiliya maantan hiilada kaga baahanahay hiilada maxaa weeye waa midooba oo heshiiya si aan u geeyo muxuu ahayto New York arrintii gabagabadeeda iyo shirkii najaxaadi ama guushiisa halkaasay ahayd runtiina soomaalida joogtay markaa aada u caadifoodeen halkaasna runtii wax weyn oo ka soo baxay midda kale waxaan rabaa inaan u mahadceli waa soo gaabinayaa marka laga soo tago mudane ismaaciil cumar geelle oo bikulli juhd habeen iyo maalin lala joogay waxaan rabaa inaan xuso wasiirkii arrimaha dibadda ee waagaas cali cabdi yuusuf oo runtii door lama iloobaan ah cali cabdi faarax oo door weyn ka soo qaatay ee nala joogay habeen iyo maalin
oo wixii kala xanaaqa ma kala carra yacni isku keenayey runtii waxaan rabaa inaan soo xuso iyo dhammaan wasaaradihii iyo dadkii muxuu ahayto wax ku oolka ahaa ee reer jabuuti waxaan rabaa aan la iloobi karaynin ummadda soo ummadda bulshada reer jabuuti ee walaalaha nahay sidii diiraneed ee bikulli qalbi ah oo niyadda ahayd ay nagu soo dhoweeyeen ay nagu soo maamuuseen ay nagu soo riyeeyeen ay nagu soo gelbiyeen markii dambe runtii waa arrin laba iloobaan ah iyadoo weli markaa la helay dowladdii ugu horreysay oo madaxweyne cabdiqaasim uu ka yahay maaragtay ee madaxweyne ka ahaa kuma dheeraanayo mar kale mar kale waxaan leeyahay labaatan guurada ka soo wareegta waxaan leeyahay guulaysato ha noqoto middii hadii jeer la xuso waxaan rabaa qabanqaabiyaasha soo xusay oo caawa halkan joogo weliba wasiirada khadiija ugu horreyso iyo intii kaleo ka soo shaqaysay waxaan leeyahay cimrigiin ha raago waxaan idin leeyahay khayr allah idin siiyo waa yacni aada u mudantihiin wabillaahi towfiiq wasalaamu allahu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.